Ra'iisul Wasaaraha Pakistan Imran Khan ayaa laga helay fayraska corona laba maalmo oo kadib markii uu qaatay tal ka hortaga cudurka COVID-19 sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee dalkaasi. Waxa la sheegay in Ra'iisul Wasaaruhu isku karantiilay gurigiisa. Khan oo 86 ayaa maalmihii ugu dambeeyay ka qayb galay kulamo ka dhacay dalkaasi. Cudurka COVID-19 ayaa haatan ku soo laba kacay dalka Pakistan, iyadoo dalka laga diiwaan geliyay dhimashada 18,799 qof, kiisas gaadhay 623,000 oo qof. Wana Cabdi Axiis Maxamed, wararka Bulsho TV, Hargeysa. Moogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku dhaafurtay wajiga labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobile, telegado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts dahabshiil ah oo ay lacag kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha, fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee e-dahab. Markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5,000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan ah ama si bilaash ah. Wixii faahfaahintaas dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.